in ka badan 100 milyan oo ruux ayaa cun la'aan ku heysta qaarada Afrika sida ku cad warbixin cusub oo ay soo saartay laanqeyrta caas dadkan waxay dhibana u yihiin isku dhacyada amni la'aanta anyaha roobka oo yaraaday arimaha cimilada deegaan la'aanta suuqa iyo masiibooyin kale oo dabiici ah xiriirka caalamiga laanqeyrta caas ayaa warbixin uu soo saaray qamaysti waxa uu ku sheegay in dhibaatooyinkaas ay dhabarjab ku yihiin horumarka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ay dhaqdaan dadkan maadaama arrimaha dhanka bini'aadamnimada ay isu biirsadeen haatan ay dadkani wajahayaan xaalado nololeed tii ugu liidatay xayiraadda COVID-19 waa dhibaato kale oo walwalka kordhisay waxaana dalalka qaar ee Afrika ka dhigtay in dadka ku dhibaataysanaysan helin waxyaabaha ay u baahan yihiin ee laga maarmaanka ah si nolosha adag ee soo wajahday dadkan ay ugu baxaan ugu yaraan bisha May 2020 waxay hay'addu soo jeedisay in loo baahan yahay in dadkan loo helo qorshe degdeg ah si gurmad bini'aadnimo loo siiyo warbixinta ayaa lagu muujiyay halista muuqata oo ay dadkan wajihi karaan May 2020 si gaar ah Bariga Afrika waxaa laga xusay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Koonfurta Suudaan Itoobiya oo laga calaamadeeyay gobolka Tigray wadamada kale la xuso waxaa ka mid ah Niger, Burkina Faso, Mali iyo Nigeria dhammaan muwaadiniinta ku nool dalalkaasi waxaa haysta dhibaatooyin dhanka nolosha ah Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet